sanadihii hore ee u soo arrimin jirtay Somaliland ayaa waxa ay ugu digeen xisbiyada Somaliland ka jira in ay isticmaalaan erayo kicinaya bulshada Somaliland sida uu ku soo warramay wariyaha SBC halkaas oo uga soo warrama Qadar Kaafi Abdirahmaan oo Cali Faarax iyo Ahmed Yusuf Yasiin oo ah madaxweyne ku xigeenadii soo maray xukuumadihii marxuum Maxamed Haaji Ibraahin Ciigal iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa musharixiinta saddexda xisbi u soo jeediyay in aanay ku kicin weerar sababi kara kicin dadweyne waa sida hadalka u dhigeen musharixiintu waxad moodaa inay usuushi iyo usluubti waa ولو يسعونيني مجرها بابيين سببتها أفلق هذا الحنفلة وحيا بهر أن لو بحنين الحسوسته ودب لو حقه وحساسة وبدن يكو هدليان وان هبونين waan tartanka hufan ee loo baahan yahay in lagu tartamo ka baxsan ethicskeedii dadku la yaab ma leh dhalinyaradu la yaab ma leh awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay halkay mareen madaxdoodii bay marayaan waad ogtihiin baabuurtu markay magaalada socoto iyo basasku waxay ku hadaaqayaan dhalinyaradu iyo dumarku waa aflagaadii ay ka maqdeen madaxdooda waxa ugu weyn ee amniga kaxeeya dowladda baadiye waxay waa fisq weyn waa fisq maanta waxaa la keliyay 2000 oo guri iyo 2000 oo aan la ogeyn oo la xisbiyay hablayaal leh taas waxay baabiinaysaa amniga inay joogtada haa way baabiinaysaa si dadban iyo dad ay baabiinaysaa oo aan la taaban karin oo halwata inuu waa tabtii beliga aan meesha ka qaxnay ka hor intaynan dagaalamayna qaxin waxa dhacay waxa xasan baheedo horta waxa leeyahay amnigeen aynu ku adkaano taas waa mid saddex musharaxan waxaan leeyahay saddexda musharaxu dadkiina aflagaado ha horseedina wax la soo faqo xabaal faq hadalkan ka soo yeeray madaxweyne xigeenadii hore ee soo maray dalka ayaa ku soo beegmaya ilaa ay Soomaaliland ku soo fool leedahay doorashada madaxtooyadu Qadar Kaafi warbaahinta SBC Hargeysa